مناسبة أي كسو قيب غلين نبادونا علماء الدين حلبانا هاوين يدل نجرو أي ماانتا لغو قبطي مغالا دا مقدشي عاصمة دالكا مناسبة دان أي وحا سو قبان قابيي ميد كميد أح بيلها صوماليا دا وچيد كاسكو ماتين كا أي أها بينين لغو بينين أي سلدان شال اللوغة دا واقي مغالا دا مقدشو نبادونا دي إي مرتدي كسو قيب غلي ayaa si isku mid ah uga hor yimid kuna beeniyay arrinkaasi waxayna sheegeen in suldaanka reerkoodu yahay suldaan maxamed abdi shido waxa ugu horeen goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii iyo culimadiinkii ka soo qayb galay munaasabadda الحمد لله إلهي يا نودي بي جسدك وحا كميدا قلبك كميدا قلبك هدو حماد وحي كلمات واكاسا وحي ترى إلى ماركو موقف كيغا وحويا بيدعيك بيلوين تأبسك بيلوين تأبسك هقان كودي مقعودي sumcadoodii alxamdulilah ay isu raacsan yihiin waxaa ka mid ah maxamed cabdi shide saddex absuga saacaddan nin kale lagu saloogi maa maxamed cabdi haddaan ku soo laabto ninkii maqlaaya ha maqlee maxamed cabdi waa mas-uul madaxnimadana محمد عبد الشدة وهدي إلهي كودنا وروح عنك أنك مدى وعونا عم مشروع مالوين مال كستالة جاي قال الدنيا محمد عبد الشدة سلطان كمدلو سلطان كوعيس سلطان كهوي إنه ويهانا أنو كودن باب ما هي مدن يالكا هي أرضادا هي وسيرادا هي هدي إلهي يرحل دواننادا iyo culimo oo diinka iyo sidaan meesha ku joogno dhan sharaftu waxa waaye mid kaliyo meel lagu tagi karaa meel ceebad allah nagala carro waxaan leeyahay suldaanka beesha u caysle ama abgaal ama mudulood waa lama taabtaan waxaan ku wayi karnaa inaan soo duugno oo godgeydno intuu nool yahay asagaa suldaankeenna ah habeen asaa suldaankeenna ah maalintaama suldaankana waxaan ku codsanaynaa haddii allah uu dala yiraahdo inuu cafiyo nimankaas walaalihiisa ah anagana aan u caqli celinoo dhahno wartoowadu waa furan tahay soo naqda walaalayaalow waxaan ahnay ehelkiina waxaan ahnay qaraabadiina sidoo kale waxaa madasha ka hadlay dhallinyarada aqoonyahanka iyo haweena absuge waa absuge hal xabo waa absuge ninkii laba u maleeyo amba laba meel inay ku kala shiraan u maleeyo ma aha way dhammaatay maanta afar qof oo daaha gadaashiisa war loogu soo dhiibana ma matalaan absuge maxamed cabdi shido waxaa leeyahay jir oo joog waa weligay allahay mashir bin aabahay salaashi muu ahay waxaa leeyahay waa jikagoana jasbile ilaahu juuca noogahay maxamed cabdi shido suldaanka waa suldaan maxamed cabdi shite odagana waa odagii maxamed cabdi shite marka dhammaantii naga wada ahada cadaan cadaan lagu jabaa ciddaay maahan caadadeed mareeg degow iyo mayrawaaq mareeg degow iyo muqdishow ha laysla maala maalinkan waa labadaas asee cid kaloo dooran doono waa nasiibkeeda arrintaas runtii annaga waan soo dhowaynaynaa khilaaf macno ma sameeyo laakiin shirkii dhacay maalintii isniinta ahay waxaan qirsannahay aaminsannahay shir khaldan inuu ahaay waxaana uga cudurdaaraynaa cid kastee soomaaliyeed ee dhagaheeda uu gaaray oo ku dhacay cudurdaar ayaa ka bixinaynaa sucaad cabdicasiis daahir kalsan tv muqdisho